Bismillahirrahmanirrahiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena halkaad nagala socotaan waa Dhadhan Media. Qodobkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maareynta waqtiga ama sida waqtiga looga faa'iidaysto weliba si wax ku ool ah oo aan filayo inaad ka heli doontaan dhallinyaradana badankooduna ay xiiseynayaan. Dhanka kale waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalka subscribe-ka noo saartaan oo aad si wanaagsan inoo soo dhaweysaan. Intii hore inala joogtana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin la socodkeena. Waxaana gudaha usii gelaynaa iminka qodobkeena maanta ee ah sidii waqtiga loo maareeyaa. Maareynta waqtigu waxay kaa caawin kartaa inaad ku fiicnaato waxbarashada, ka muuqato shaqada oo aad noloshaada ku yareyso walbahaarka maalinlaha ah. Laakiin sidee ku hubin kartaa inaad si dhab ah u maareyso jadwalkaaga? Runtu waxay tahay waa mid sahlan marka la barto waxa oo dhan ku saleysan 3 qodob oo muhiim ah: mudnaanta dejinta, qorsheynta, iyo wax soo saar. Haddaba aan barano talooyin fudud oo kaa caawinaysa inaad si buuxda u beddesho xirfadahaaga maareynta waqtiga. Waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr hab oo ah dhowr qodob ayaa ka dhalan doona. Habka koowaad ee aan soo qaadanayna ayaa ah raacitaanka jadwalka maalinlaha ah. Qodobka ugu horeeya ayaa ah adeegso kalendar digital ah ama buug xusuus qor ah. Tiknoolajiyadu waa qalab weyn oo kaa caawinaya maareynta waqtiga, raadinta balamaha, iyo xasuusinta waajibaadka. Adeegso kalendarka taleefankaaga ama kombiyuutarkaaga si aad u qorto hawlaha maalinlaha ah, jadwalka shaqada ama waxbarashada, iyo balamaha. Xusuusnimo sida inaad taleefanka ku xasuusiso toddobaad ka hor inta aan warbixin la gudbin. Jadwal samee waxyaabaha muhiimka ah sida barashada ama mashruucyada. Haddii aad jeceshahay qoraalka gacanta lagu sameeyo, kalendar waraaq ah ama buug waa beddel wanaagsan. Waxaa laga helaa qanacsanaan marka aad hawsha ku xariiqdo. Cilmi-baaris yar ayaa muujisay in 54% dadka isticmaala kalendaro ay sheegaan inay ka caawiso xusuusta iyo dhammaystirka hawlaha waaweyn. Qodobkeena labaad ayaa ah ogow saacadaha aad ugu wax soo saarka badan tahay. Dadku isku mid ma aha marka la eego waqtiyada firfircoonida. Qaar ayaa subaxdii firfircoon, qaarna galabtii ama habeenkii. Markaad ogaato goorta aad tamar iyo diirad fiican leedahay, waxaad jadwal u samayn kartaa shaqada ugu muhiimsan xilliyadaas. Tusaale ahaan, haddii aad subaxdii firfircoon tahay, samee hawlaha adag, markaas habeenkii samee waxyaabo fudud ama nasasho leh. Si aad u ogaato goorta tamartaadu sareyso, isku day inaad toddobaad dhan qorto goorta aad dareento tamar iyo diirad badan. Qodobkeena saddexaad ayaa ah 30 daqiiqo ee ugu horreeya subaxdii u hur qorsheynta maalinta. Markaad toosto, samee qorshe guud ee maalinlaha ah. Ka fikir hawlaha shaqo, kuwa bulsho iyo kuwa kaleba. Qiyaas goorta iyo sida aad u kala hormarin doonto. Qodobkeena afraad ayaa ah jadwal u samee nasashooyinka iyo kala go'naanta. Qofna si joogto ah uma shaqayn karo asigoo nasan. Waa muhiim in la qorsheeyo nasashooyin si aan mashquulka u qasin maalinta oo dhan. Qorshe nasasho weyn sida qadada 1 saac ah iyo nasashooyin yar sida inaad 5 daqiiqo ka nasato markaad 500 eray qorto. Xitaa jadwal u samee faragelinta yaryar si ay u noqdaan kuwo la samayn karo halkii ay ka mashquulin lahaayeen. Qodobka shanaad, qabo shaqo yar maalmaha fasaxa. Usbuuca dhamaadku waa waqtiga nasashada, laakiin waxaa fiican inaad shaqo yar la qabto si Isniinta aysan culays u noqon. Ka eeg emailska, calaamadee kuwa degdeg ah, ama samee hawlo yaryar inaad yareyso waxa kugu soo buuxsami lahaa toddobaadka cusub. Qodobka lixaad, ilaali jadwalka hurdada. Hurdada joogtada ahi waa aasaaska maareynta waqtiga. Tag sariirta iyo toos isla waqti isku mid ah maalin kasta, xitaa maalmaha fasaxa ah. Jidhkaagu wuxuu la qabsanayaa jadwalkaas, taasoo ka dhigaysa inaad si dabiici ah u toosto subaxdii adigoo firfircoon. Habka labaad, isticmaal waqtiga si wax ku ool ah. Qodobka koowaad, kala hormari hawlaha. Intaadan bilaabin shaqadaada, qor liis hawleed oo leh 3 qaybood. 1. Degdeg ah, waa in maanta la qabtaa. 2. Muhiim balse aan degdeg ahayn, muhiim laakiin waqti kale. Qodobka saddexaad oo ah mudnaanta hoose leh ee la sugi karo. Tusaale, warbixin maanta la gudbinayo waa degdeg, mashruuc 2 toddobaad kadibna waa muhiim. Socodka galabtiina waa mudnaan hoose. Sidaas ayaa laga rabaa inaad u kala habayso. Qodobkana labaadna wuxuu yahay habka labaad, ku bilow hawlaha ugu muhiimsan. Marka aad subaxdii dhammayso hawlaha waaweyn, maalintaada waxay dareemaysaa guul iyo nasasho.
ka fogow sheeko aan muhiim ahayn oo markiiba ku bilow shaqada mudnaanta leh. Qodobka saddexaad ee ah habka labaad, had iyo jeer shaqo la soco. Ka faa'iidayso daqiiqadaha firaaqada ah, baska ama safka dukaanka, akhri maqal casharro ama jawaab emails. Ardaydu waxay isticmaali karaan audiobooks ama duubitaan casharro si ay uga faa'iidaystaan waqtiga socdaalka. Qodobka labaad iyo qodobka afraad, ha isku dayin multitasking. Shaqooyin badan mar qura ma dhammaystirmaan si wanaagsan. Fikradaha waxay dhab ahaantii yaraysaa wax soo saarka. Shaqo hal mar ma qabsanto. Marka aad emails dhamayso, xir kadib u gudub hawsha xigta. Qodobka shanaad, samee deegaan shaqo oo kugu habboon. Goobta shaqadaada waxay saameynaysaa diiradda iyo dhiirigelintaada. Ku qurxi waxyaabo kugu dhiirigeliya. Ka fogow meel buuq leh sida TV-ga hortiisa. Haddii aad awooddo, samee xagal yar oo nadiif ah oo aad ku shaqeyso ama waxbarashada ku qabsato. Habka saddexaad iyo qodobka ugu horeeya, demi ama ka fogow telefoonka. Telefoonku waa mashquul weyn. Haddii aan shaqo ku ahayn, demi. Haddii loo baahan yahay, dhig meel fog ama demi ogeysiisyada aan muhiimka ahayn. Habka saddexaad iyo qodobka labaad, xir bogagga aan muhiimka ahayn. Markaad kombuyuutarka isticmaalayso, iska xir taabiska baraha bulshada ama bogagga aan shaqada ku huseyn. Isku day inaad hal ama labo taab kaliya furto mar kasta. Qodobka saddexaad ayaa ah xanib baraha bulshada. Haddii aad si joogto ah u galayso Facebook ama TikTok, adeegso apps-ka kaa caawinaya xanibaadda. Self control waxay xanibtaa bogagga aad doorato muddo go'an. Freedom waxay kaa jartaa internetka ilaa 8 saacadood. Habka saddexaad iyo qodobka afraad, ka fogow faragelin joogto ah. Haddii aad shaqo ku jirto, isku day inaad dhamayso ka hor intaadan u boodin hawlo kale. Haddii aad xusuusato inaad email dirto, qor meel kadib dir markaad dhamayso hawsha aad waday. Si kastaba ha ahaatee, haddii faragelintu degdeg tahay sida wicitaan muhiim ah, ka jawaab. Laakiin iska ilaali inaad si joogto ah isku mashquuliso. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Gunaanad maareynta waqtigu waa xirfad la baran karo. Marka aad barato inaad dejiso mudnaanta, u qorsheynayso si xeel dheer, oo aad yareynayso mashquulka, waxaad gaari doontaa wax soo saar, guul iyo nolol nasasho leh. Haddaba daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa waxay tahay inaad like-ta, share-ta iyo subscribe inoo saarto si meel sare aan u gaarno. Idinku waxba idinka dhigi mayso, annagana waxay inoo tahay dhiirigelin. Waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina.